بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وانا وناكسن خصوصا بعد بنت عيارها كلاسن تي في. أنا كبير لاونا كوه تكو بدأ عقتي إسملان يا ديارنا يسود هذا الذي يقدم به إني لفرتو حد جعل كقرن كي ودن كبرتقيس كي كوه تكو بدأ عقتي إسملان رافائيليو حد جان ومعلمه يقدم به كوه ها وجوه وإني قارض يورب يدون يين كوه تكو بدأ عقتي جلسة يا وعد عبدين كستو كوه تكو بدأ عقتي جلسة يبهام بلقى بيدي إن عيران كان زر رسمي وجو بيرق كنا مرك كوه تكو بدأ عقتي AC Milan ayaa qorsheynaya dhex labaatan jirkan inuu garoonkooda joogo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta AC Milan jalsay waxa ugu baahan tahay yareenka qadka dhexe ugu ciyaara ee Robert Loftus-Cheek. Yareenkan oo 2024 heshiiska kooxda kubadda cagta Chelsea u dhacayo ayuu baahan yahay qadka dhexe AC Milan inay ku xoojiyaan. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sheegtay inaysan xiiseynin inay xilligan la soo wareegto Kylian Mbappe. Yareenka 23 jirka xulka qaranka ee waddanka Faransiiska kooxda kubadda cagta Paris heshiis 3 sano ayuu u sii hayaa sanadkii la soo dhaafay wuxuu doonayaa waqtigaas inuu dhameeyo. لكن كوهدا كوبادا عقتي ريال مدريد أي عادي سي عيارين كان حلقان اني سنوبانين كوهدا كوبادا عقتي مجزر سيتي أي كوحا فرابادن وهي ودا هادلا كولا جران قاب كويرا لايين عيارين كعولكا قرانكي ودن كهوران أي كوهدا كوبادا عقتي مجزر سيتي نثن آكي تليلات انجيركان كوهدا كوبادا عقتي باير مونيقي انتر ميلان أي دوني كوهدا كوبادا عقتي ليفربول وحي ودا قاقضي ان ريال باتيس اي كسوغا تو عيارين كخدك ده وقع عياره اي جوليان رودريغيس أفر لباتن جيركان أي رميسان تاي كوحدة كوبادة عاكتي ليفربول إنو كمين نغوكرا خورشي ودا كوحدة كوبادة عاكتي بريت فودنا وحي ودا هذالة توسا مركاسي لفرطي إيران كيدا اللي حي لباتن جيركا عولك غران كي ودنك انجريسكا ويركان وقع عيارة أي إيفن توني إيران كان يكا قدسان كوحدة كوبادة عاكتي تتسنام يالاقي يابان وكوبيرو كوحدة كوبادة عاكتي جلسين وحي كادا شي دافع إيدا مديق ريس جيمس oo daafaca markaas uga ciyaara dhaawacii soo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta AC Milan ay la ciyaareen Champions League wareega grupyada laakiin ugu dambeyntii waxay cadeeyeen in dhaawaciisa todobaad ilaa laba todobaad uu qaadan doono ciyaareenkan ayaa dabeecadda sanadkan wuxuu isku diyaarinayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartoydu ciyaari doonto xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska dhanka kale macallinka kooxda kubadda cagta Lazio Mourinho Pochettino ayaa waxa uu doonayaa in oo meesha ka saara kooxaha doonaya ciyaaranka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Lazio uga ciyaara Serge Milinkovic-Savic ciyaarankan leh 20 jirka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lala xariirinayaa laakiin macallinka kooxda kubadda cagta Lazio uu ku biidiyay Champions League ayaa kulmo laga ciyaaray xalayto grupyada group A kooxda kubadda cagta Napoli ayaa garoonkeeda ku martay qaad Ajax kulan 4-2 markaas ku soo gabagabowbay kooxda kubadda cagta Rangersna Liverpool ayaa ku barbaratay kulan garoonkeeda ka dhacay 7-2 ay Liverpool oo markaasii caro kala dulacday kulankii ugu dambeeyay ee English Premier League kooxda kubadda cagta Arsenal guuldaradii markaasii soo gaartay kooxda kubadda cagta Atletico Madridna kulan ayay la ciyaartay Club Brugge kulankaasna wuxuu ku soo gabagabowbay Ever Bayer Leverkusen 3-0 ayaa looga beeyay kulan FC Porto ay la ciyaareen kulankii ugu adkaa ee xalayto la ciyaaray Barcelona iyo Inter Milan ayuu dhexmaray kulan 3-3 ku soo gabagabowbay Barcelona waxa laga yaabaa gabi ahaan in laga saaro koobka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Victoria Palace 2-4 ayaa looga badiyay kulan Bayern Munich ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sporting ayaa kulan la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Marseille 2-2 ayuu ku badisay Tottenhamna 3-2 ayuu ugu badisay kooxda kubadda cagta Inter Frankfurt ugu dambeyntii ciyaartoyda xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ee 17 jirrada ayay u tahay maalin kale kadib markii gool weyn ay ka gaareen xulka qaranka ee waddanka Uganda kulan hal iyo hal ku soo gabagabowbay ugu dambeyntiina gool kulaad ay ku soo gudbeen 17 jirrada xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya Soomaaliya ayaa la ciyaareen xulka qaranka ee waddanka Ethiopia iyo waliba Tanzania sareebka koobkaasi way ka soo gudbeen semi-finalka waxay la ciyaareen xulka qaranka ee waddanka Uganda kulankaasoo guul weyn markaasi ay gaareen 17 jirrada xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqda dadaal isku xirnaan iyo sidoo kale awood dheeriye marka loo eego ciyaartoyda waaweyn ee xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya finalka ay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee waddanka South Sudan oo markaasi ka mid ah xulalka tartankaasi ku jira waxaa jira fursado fara badan oo isdoon jirada xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ay ugu qayb galayaan koobka adduunka ee 17 jirada ah kaas oo 2023 bartamihiisa ka dhici doona waddanka Peru kaliya waxaa loo baahan yahay inay semi-final gaaraan koobka qaramada qaarada Afrika oo Algeria ay martiqaadi doonto ciyaartoyda xulka qaranka ee da'yarta ee Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa ka muuqdo dhiirigelin iyo sidoo kale kalsooni inay koobkan ku guuleysan karaan waxaa dhammaantiin u rajaynayaa guul weyn inay gaaraan xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya gudahantaasan kusoo gabagabeynaya raxbinta ciyaaraha ee Kalsan TV nabadgelyo TV
ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.